إلها سردون كيمان يا دين عادل كيتوبيا يا وحي شيغ يعني إن حكومة عادي سببا مركنا يقالتين قوان هرلي وكهر إيمان يا دبلوماسية دا يا حريركا درسكا يا كدحة يا سومالي يتوبيا مركي عادي سببا عاي صوبانيكتي قانتالة ردادة ديري يا كوة بلاستيقة إلو يقانو أم مينيس لباتن كوة أسو لسوورين يا إن يتوبيا يا قرشين يسوين يجيسو ميلا كميدا حدكا دولة ديغانكا يا قبل كجل جدود wargeys ka soo baxay magaalada Addis Ababa ayaa wuxuu daabacay in Addis Ababa ay ciidamo dheeraad ah iyo gantaalada dheereeya iyo kuwa ridada dhexe ay geysay magaalooyin ku teesan xadka dowlad deegaanka iyo gobolka Galgaduud gaar ahaan magaalada Harar iyo sidoo kale magaalada Goday waxana la soo wariyay in gantaaladaasi xataa la geyn doono meelo hor loo ku yaala gobolka Hiiraan gaar ahaan aaga Feerfeer sida xogaha muujinayaan haddii Itoobiya talaabadan ay ka dhabayso isla markaana ay qaado oo ay hore u sii qaado Itoobiya iyo Soomaaliya khilaafkooda wuxuu noqonayaa mid gaara meeshii uu xumeeyay iyadoo Addis Ababa xilligan ay ku dhaqaaqayso si hurinta culad dhexmartay Itoobiya iyo Soomaaliya khubarada dhanka amniga ayaa aaminsan in dawladdu ay ku baraarugto ficilada foosha xun iyo halista xilligan ka yimaaneysa Addis Ababa ee ku aadan in Itoobiyaanku ay doonayaan in ay qalqal geliyaan amniga iyo xasiloonida Soomaaliya sida xogaha muujinayaan in gantaalada dheereeya iyo kuwa balaastiga ee loo yaqaan M-20 la geeyo aag muhiim ah oo ka caagan xuduuda dowlad deegaanka iyo gobolka Galgaduud tan ayaa waxay ka dhigaysaa in Itoobiya ay si toos ah u fargelisay arrimaha gudaha xilli Itoobiyaba ay si toos ah u ahayd mid fargelinta ku haysa dalka laakiin tan ayaa la aaminsan yahay in ay uga sii dareyso xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in dawladdu ay qaado tallaabooyin degdeg ah iyo in cunaqabateena dhan walba lagu soo rogo xukuumadda Addis Ababa si ficilana foosha xun ay u joojiso dhinaca kale wasiirki hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawd oo la hadlay telefishinka Shabeelle ayaa wuxuu sheegay in ciidanka Itoobiya aysan macquul ahayn inay xilligan ka baxaan Soomaaliya dhowr sababood oo macquul ah ayuu Cawd noo sheegay waxaana ka mid ah in Soomaaliya aysan xilligan qaadin tallaabo adag oo ka dhana Itoobiya sida in la joojiyo diyaaradda Ethiopia Airlines in cunaqabateena lagu soo rogo xukuumadda Addis Ababa ayaa in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay Garoow iyo Hargeysa aniga Itoobiya ciidankeedu iguma muuqdaan inay ay baxayaan wax kasta oo xukuumadda ay tiraahdo hadda koraya xukuumadda ay tiri hay'ada la taliyaha madaxweynaha amnigu uu yiri Itoobiyaanku aan naga baxayaan maray bixin darku ay joogaan waxa la yiri qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay Hargeysa iyo Garoow waxa baxayaan ma bixin waa ay joogaan diyaaradda Itoobiya weli waa shaqeyn qaadanaga Itoobiya xiriirkeedii diblomaasiyad ma aynan goynin taas waa laakiin marka ciidamada Itoobiyaana aniga ilama aynan dabtisan u baxayna waxa weeye waa aniga hadalka ku bilaabay qayska dhibaatadeenu wuxuu ku saleysan yahay inaga kala qaybsanaanteena iyo inaan xukuumaddeenna iyo dalkii oo dhan ka talin marka mathalan Somaliland oo Soomaaliya ka tirsan ayaa la sameysay MOU ama isafgarad wax la sameeyay Itoobiya lama ay sameysan haddaynu hal dowlad iyo hal xukuumad oo la isku waafaqsanayn lahaan lahayn waxaa la yiri Puntland ka bax qunsuliyadooda ka baxda Puntland waa diiday xukuumadu waxba kama sameyn karto Southwest ayaa madaxweynahoodu yiri annaga Itoobiyaanka waa u baahanahay marka nagama baxayaan waxaa laga yaabaa sidoo kaleeto Gedo iyo ay sidoo kale dhahaan iyo Jubaland ay sidoo kale dhahaan si kastaba ha ahaatee khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa gaaray meesha uu xumeeyay iyadoo khubarada dhanka amniga ay ka digayaan haddii ciidamada masaarida la keeno Soomaaliya oo ay yimaadaan dhinaca xuduuda Hiiraan ama Galgaduud in ay sahlan tahay in khilaaf iyo dagaal uu ka dhex qarxo Itoobiya, Masar iyo Soomaaliya. Khadar Cabdiraxiin Ibrahim, Telefishinka Shabeelle, Muqdisho. Abka Dahabalaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahabalaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.